marka nimca hal sano ma Kina maqleen waraymi? mis dhowr sano aad hadsaan okay أنا هل سنة هوذا كان مقنع أنا جم ما هين وحي وحي وحسود دبي وحي ما أنا جم ربع هين ربع ثاني كده أكسكت لي ورا أبغى أن أرى ربع دي عشان وصل بتن أدو استعلو حستي أدو استعلو نفت هذا وقت جاء أنا جو أنا قعدت شو مو جد إنا هل كاسنة النفط إذا كتشروا جو أنا وقعتي aniga 2024 wuxuu ii noqonayaa markuu idinka 25 yahay taas horre aniga gashay marka habeenka 3 bilood baa ka haray sanadka aniga 24k 3 bilood baa ka haray 24k xaflada adduunka cake baa ku dhigeen aniga billahi buu yahay wallahi billahi talaa soo samayn rabaa ina anigu sanadka ku jiraa anaka kula baashaalana hadda Norway kooy kooda ka sheekay sanadka 3 2 week leh joogaa be 2 week leh joogaa waa faahfaahsan laba week bas aan Yurub joogaa Yurub sheegay laba week baan joogaa ani aniga maba ah haye marka sheekay hadagan yaa may wala wax ka tanbata ma sheegna ani wallahi nageystana runta in sheegay ana daacad idin ku ramayo wax i know that samir badan ma jirto aad baa ku samraa laakiin hadaan mar waxtufo baa ku deese khalas hadan deganay adiga degan ah hadaad iga badbadsoon ku samriwaan ku samriwaan ku wadan waan ku wadan waan ku wadan deganay hal mar baan saa ku fiirinaya oo aan ku leeyahay tagay mana soo socdo abdi anaa ku dhaas saddex ruf aan ka waran su'aalaha ku weydiina laakiin hadaan ka waran ee xilliga winterka oo aadna ee 2024 bil la wi kaaga dhiman tahay anoo soo hooyday ugu dhasho baraf dhex fadhiidan ku ooy ka waran wallahi billahi talaahi oo ku haysta waa waxa ii dhiri galiya fiiri ee fiiri 2024 waxa ku noqon kartaa 2023 iskaaga ka dhig kartaa luuq dhaskaasigiisa soo arko anku hordey la saata shaqada wallahi billahi tolahay degnay degayso ilaahay izada laan ku dhaartay fi comment waa ila shaqeeyaan xanta dhina iga dabageeyaan aad bi wataan haba rabaan iyagu marmaan ay ugu tufaan laakiin waxa jiro dhan bay looga igu soo diraan saasay tahay been ku sheegay dhigay farelawaati afarta dalal ku laatiis dhex iska ka dhigtay anu ma aro dalal waxaan taanaa ku iribo waxaan marwayaan aan ku dhahay waxaan marwayaa 2024 iska tartaa dig soo raacda ka war luuq ku soo gasho ma soo raac ah taas waa taas irkay gashay bis waa yaa saaxiibada waxay ku socotaa 2024 baa waxa ugu uga dhiman yahay saddex halay tagtay ilow ya maya maya halay digay anda allow ayahi habenimo igalay daruura أبين أبين هرعته دي دوكا إيا حريرتي داق مدي سندك اللي قصو قيا واوي قد رعي لا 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 مرقصة مردان كاوالو يا وعلمي قصيدو مرقصة مردان كاوالو أنا أكادو خيدو ولا وعلمي قصيدو علمي نو سوى سيدا ديار عالم راعو أني ومدولة سندكي تجي هوري ما إن كانوا ديدا مرنا وانا حسوستا شح يقدا صاحبة سيق مان مويلكم برادر نوعي نوعي غرطة نوعي بركار بنا أولاد عبايرنا بركيكا قاطع alla boosta badan soo socota boosta badan may boosta waan gaabanay qalbi 24 64 54 kooran gaabanay ma isku midana ana iyo isku midana ma maqli jirtee gabar ha gaabanaato
war adduunka haddaan dahab kugu qabay iyo haddaan masna i siinaysay iyo haddaan cagaha ii daqaysay iyo haddii aad wax walba igu samaynaysay waan hal mar wax aan qaadan waayo haddaad igu samayso. Ana adduunka dadka sabarka badan waa nab ah, haddee mar soo jeestaa waan ku dhamaato. Waan ku daayay, waan ku daayay, khalaas ku daayay. Degganay waxaa jirtay gabar aan aad u jeclaa. أد بانك على أد معناها وحن كدك تي تمحن تماما إن إلى دلت السم سام شيء معناها تي كوي لم شيء أيضا أد بانك ولا سوت على قول ولا شيء واحد عن شعل هايو تدبع عدي وان ودي وان ودي دشان صار وان وناتي وان ودي وان ودي إلى هاي السدران كدار تي معناها قف معناها تماما دولة عالو adoo jeeb kabri kulida maaragta ama xaanshi jeebka shaatiyaasha maata jeeb kuuda waxaad ku riday intaad foorasatay markaa dhacay anoo arkaayo aa wax iga dhaceen wixii markay iga dhaceen waxaa ii sawirmay wejiga qofti aa dhulka ku sawirmay ma qaadin wallaahi waan jiiweye saasuu ku daayay kugumu ogi sheekadaas tooba yaa rabbi tubnaaraaska baxday waxaa ii sheegtaa mataqaana soomaalida waxaa jiray soomaalida qabiil waxaa jira naag cad hadday arkaan sheekh kul u dhiibo yaa haddaa mudowaane adaa dunka cabaar waa qeeshi laheed adaa darada adoo cala nool way soo gashe anigoo u eg baan kuri maasha allah waa mudowaata haddee abaay bulkii aniga dhibcoy jeceel nafteyda naf ahee inays u qalmina ogahay jeceel iyo ixtiraam ani bisaa iskugu mudan walaa saxantaha bas laakiin dhibcoy su-aala ku weydiinaa saaxi macaan calaykum asalaam gabar waxay kuusoo qortay ee daluuqa fiiri ay ku tiri leerta ugu qoran leerta c from usa ma taqaano maxaa tiri marka su-aashaa soo daa degan abaayo caawa anaaba iska helay saan maaban uqoran waa labada ku iska helay horta ana hadda aada ila nuuroosaa iga tag hadda waa nuuroosaaye maxaa soo cunta labadan bari maasha allah dheh deedee ku bilaawine qalbigaa ka dhaa xabiibti nimcayada xasimeyna ma taqaanaa nimcay ina robbaad aheed ana hadda ii cadaatay hadda caawada ii cadaatay nimcay xasimeyna ma taqaanaa hadda leef ku xir kadib iska xir kareenkaaga dhac isku sii waa seexo rabaaba shaawaryasamayso lix saaciba ii tahayba waxaan rabaa inaan intaan shaawar galo laailaa kaaga daranta iska kala yareeya waa sheeko kale mulkiye waa sheeko kale mulki waxaa ku fiicanta godka in lagu wado lablosonisatid ma fahante war ani godkaas geeyay biljigaa joogtaa maano maya ba sweden ala biljin daa joogle biljin dad maka taqaanaa saaxiibe godka labaad biljinku ka furanya hadda mugta ayaan taane ma igeesiin walaalayaalo intee dhinaceewaa marka godka labaad ee bilji anigu inaan adigu boosta ii soo dhigta weyaan waxaa iska dhaaf maya degan adaa shidana adig waxa haysad boostada ii soo dhig saaxiibe kirmal mid kale go-ah ya kal anu igu yaryaa maa taagan tahay qoftaana lagu kulaatay afarta ee hadda galowsaa qoftaana hal xabo loo dhiiyo allah ilaahay oo dadaa arka waa naxay aniga tiktok aan ku arka waa naxay sanadka cusub show ma qabanay sidoo
والله بلا معجزة أهان جرت قفتان أبو توي إلى حتى ناك هون إلى حتى أنا صبر أدرى ويا صبر بدن تاني معاه والله وبالله أطلع أبا ما صبر بدن والله ودا وصبر أبا ما صبر بدن مركز وحيارة كاركود أركتو وحيسكو فيرسا وحيارة كاركود إدن تي إسكو فيرسا ماي والله لا تقول تيشت موجود بي war hadaan ku tufo hadaan ku tufada oo aanana kartaa le walaa haan kaaga jeega ilaahay baan ku daartay waa qawana kartaa degan nasiibka hada baraf dhex fadhiisana ilaali war baraf ka sheegtay irk fadhiis iska daayay nafta haday ka baxayso nafta haday ka baxayso hadaan samro waan ka samray hadaalkii ukraine wax ruushkii ruuyeen soo saxay inuu ka baxaran tahay joogti يا بورين إلغا سوسارا باد يا انا لدغال اي نو ذات يا اوكي اي نو مره خي كدهي وها تا دغي وبخ دميس قروح لبخايو لو ديب رغنيمو يا een waxaan lahayay meelo guriyo project baasta saf loo galay iyo een qotada noloshii oo dhan wali bistu wax sta galay ee muraadas ku fiir waxaan la fiiray walaal yar ahay anoo quruxda leh guri filay la ii kareey heli karo maxaa ii silcinaysiin adiga dhan anay la noolaadaan hal mar la waxa riyooday gabdhaha dhan aan inay martiin أنا إذا مركب حاولنا، ودنا كذا مركب يوب تجاجد ولا كأنا لعبت أنا كنت هريب اللي هنا وضنا يا في ريال لعب وضنا، وحنا نقولي كريسنينا، قولوا مك كريسنو، صدق بلادنا كريسنينا صدق حس بلادنا لو حان كريوني نحن أو يعني أنا لو حان تجي كسر قادنا أنا يوب تجني، قولني لسي لعين لسي وهات سيني سنينا. قبل ما نمسك في على عالي جري المقطع قري قد جني قري مكاد جني جودري لوك صار اللي جنة هاين كده ما أيكو تيفان أنا وحيرة سنو أنا مو أجي مقطع أنا دع على هاي أنا ميت إن هردا إيه من إيش إذا ها دون هيب أنا صار هذا إنه يقول إذا هردا إيه استوى كم خلاه أيكو هردا عيان صدق حبين وأكسو دول بحالين وسأقول هذه ودن كاسن يورب ويورب تأدي يورب واسكت قناة فهم كتا يورب وعادي مع ليبي معها ميراس معها يا وودن مركا إمادي يورب نالكي سكون مغدا ودن كاسن حاوة قفك قرص نحجي فلوغي إمادا كرد لقلي يا وقت حاق ويب لك صوت لحاق قبلي ويصاب بحين لعكتك كقوت ويصاب بحين لعكتك كقوت سدح السنة مركي سيد جوغي ماشا العكو سوغايين waxay imaadeen ana vagin jiida baby sito da aan ma darsi u fiican tahay fiin inshaalla waxay rabay inta qaran ana ay dul tagaan erey wada kan faantaadi marka da aan ma mashaalla waan faant qofkan inuu waxaan ku keen hadalka qofkan inuu wax diidi karo waxna dooran karo way wanaagsan tahay aba qofka abti liban keen saxda miya mas qof liban kisoo tawa fiiri
aniga xilligan seexanaya la gaaray 7 saac ay kusii socotaa. Naagkal dhahaya deganay taleefankaaga luuqa iso diri mulkiga nim cabeebi waa kuu soo dhigaa waa shekeysanayna kow dheh cabdi ii soo dhig yaar waa degana insha allah de waa inoo waqti kale xaa intaana salaamin laakiin godka guriga kuu yaalo ani waa eedi may adi maad kulmaad nimca nimca waxaa tiriya nimca arinta ka hor islaan dhima taxtaar wax ka sheega in cod lood laiga duba qabrigeeda u geeyay naag waalanaataha adiga naag waalanaata ani ku adduug joog ee soo dhaaf ku qabura joogaladii degan degan waa maxaal isku darsanayna insha allah xabiibti barasho wanaagsan ba insha allah qalbiye luuqa idinka soo qabana labadiina anaa isugu taageedin isu keenaya waabaha isoo dhiibte Firi wallahi whatsapp kaadi kisa ana kuugida ku saabo building aad building saaxiib godka building qowba jir building ka igeena meelaha kul ii tilmaam maya may biljiga de by post adduunka baayo wallaahi gabar oo reer oo shibis eeda waxay ka furatay biljiga god yar ay ka furatay moogido hay wili ma ilbixi marka suuqi ku cusubta qof suuq inta ku cusub baa laga faa'iideysta taas ka faa'iideysa ma ilaahay nim abeen wa ino abeen ya bye bye wasaba iska maqleena hay macaan tahay هاي بيبي هاي هذا يسوع عايشة درا هاي هاي قلب مع ما سنت هاي وين تسمع السلام هاي معنا تسود وصاب كذا أصحاب الوالد السلام يا هبي هناك سن وقت جاء لقى هذا تنسى يفلس تين لقى هذا السن كستان لقى هذا كأبيوسي إنها رالي النقبة عاد بعدين شال هاي عاد بمرحيل كوتا هل كسائي سارنتين نور هذا إنتي نور اللي جبته إن شاء الله بإذن الله وأساس عندنا هذه الهيدمو نو مشغول نو بن آدم عي نو محقول قف بن آدم ولا أتهابو نو معناها قف بن آدم ولا مشغوله قف الباب نفسي سا هكير قريو قف الباب أساقو هسكور عيو فهمتين ولا يالو أد بعد إن شاء الله هاي والسلام يا لعلا ما كان ليف سوكرو لعلا معناها ما أها إن أفارة أنترنو إيغال هذا الشان no way idi kama yeelayo anigana ha iga yeelina inaan afaar aan teerna ka hadlo aad su-aashaas waa ku